سورة ugu mucjisooyinka badan Quraanka oo ka yaabisay culimada sayniska suuratul Hadiid hadii aad furtid suuratul Hadiid gaar ahaan aayadda 25 waxaad arkaysaa inuu Ilaahay dhahay wa anzalna al-hadiida fihi ba'sun shadiidun wa manaafi'un lin-naas Ilaahay wuxuu ku dhahayaa macdanka birta waan soo dejinay muusan dhihin dhulka ayaan ka soo saarnay kontameeyada qarniga la soo dhaafay culimada sayniska baaritaan ay ku sameeyeen macdanka birta qaabka uu ku abuurmo baaritaanka ay sameeyeen natiijadiisa ayaa tustay in macdanka birta hal nitron oo kamid ah markii uu abuurmaayo in uu u baahan yahay power gaaray powerka ay soo saarto galaxigeena afar jabaarkiisa taasna waxay ku cadeynaysaa in macdanka birta dhulka uusan ka soo bixin mucjisada taas ka siyaabka badan ayaa ah hadii aan fiirino meeraheena aan ku noolnahay xibirtamihiisa waa bir ama qaybta ugu dambayso suuradaha quraankana waa 114 hadii laba aan u qaybino waxaa noo soo baxaayo lambarka 57 lambarka 57 waxa ku jirto suuratul Hadiid ama suurada birta ama filaan may ku dhacday ahan lama filaan may ku dhacday ahan lama filaan wasniga dariga oo macdanka birta 57 suuratul Hadiidna waxay ku jirtaa lambar 57 quraanka kariimka dhexbartimihiisa asna ma ahan lama filaan waxaa jirtay tiknoolajiyada oo u sheegaysa 1400 sano ka hor nabi maxamed mucjisaadkan waxaan nahay Soomaali Kristan la ilaaha illallah muslimiinay ciise waa jidka iyo runta iyo nolosha ciise waa ilaaha dhabta ciise waa ilaaha dhabta ilaah kale ma jiro لا إله إلا الله يا لله كم كثر جراحي waxaan arkay nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam oo lacaynayo waxaana ka dambeeyay cunugan oo Soomaali gaaloobay ah cunugan iyo asxaabtiisa oo dhowr ah oo dhamaantood gaala ah ayaa markasta waxa ay soo furtaan live dhanka TikTok-ga kadibna waxa ay halkaasi ku caayaan suubanaheena nabiyullaahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam marraba inaan ku maqashiyo codkooda ay ku caynayaan nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam laakiin wax yar waxaad la daawataa muuqaalkan oo wiilkan aan ka hadlayo oo ku qiranaya gaalnimadiisa waxaan nahay Soomaali Kristan waxaan nahay dad jiro dad Soomaali ah oo masiixiin ah raacay ilaaha saxda iyo jidka saxda laakiin waxaa jirta laba sababood oo igu kalifaysa oo ay qasab tahay inaan kula wadaago oo wiilkan aan ku soo gudbiyo midda koowaad waxa ay tahay wiilkan iyo dadka la midka ah waxa ay fasaadinayaan caruurta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed wali cunugani waa da'yar dadka daawanayana waa Soomaali oo waxa uu ku hadlayaa af Soomaali sida darteed hadaladiisa iyo waxyaabahan uu ka sheekaynayo waxay ku dhacayaan dhagaha caruurta Soomaaliyeed waxaan aad muhiim u ah in mataqaana laga digo oo laga hortago inta uusan ku faafin waxa hadii faraha laga qaado oo hadana lagu celceliyo marka dambe waxa ay noqdaan wax caadi ah Soomaaliya dhaxdeedana caadi kama ahan in qof gaal ah oo wax uu rabo dadka u sheego sababtaan u soo qaatay qodob ka mid ah waa midkaas midka labaadna waa kan ugu muhiimsan oo aan qof walba ka codsanayo kana doonayo qof kasta oo jecel nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam adeecsan oo muslim ah oo muuqaalkan daawanaya waxaan idinka doonaya waxa ay yihiin in wiilkan report la dhaho oo hawada laga saaro meesha wax ku soo gudbiyo oo uu isticmaalaa waa TikTok-gana hadii dad badan ay report dhahan waxa aad u fudud akoonkiisa iyo muuqaaladiisaba dhamaantood hawada laga saaro hadaba TikTok-giisa magacan ayuu ku isticmaalaa waxa ugu qoran Fawzi calaamadii Kristaanka ayaa u saaran wax noocaas ayuu ku soo galaa sidaan halkan ka arkayso ayuu u qoran yahay